marka ugu horeysa ilaahay baa mahad leh waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa duuliye axmed maxamed xasan axmed daare socdaalka uu inoogu yimi iyo kulanku halkan inoogu yimi baan aad iyo aad u soo dhoweynayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa professor jaamac muuse iyo mas-uuliyiinta dhallinyarada la shaqaysa ee xarunta dhaqanka taariikhigaha ayay noo sameeyeen ee caawa halkan axmedna ay ku soo marti qaadeen dhallinyaraha aad iyo aad u fara badan ee ay fadhiyaan kolley arrintan dee waayeelaan badnayn ba halkan fadhiya dhallinyaro xilligaa haddii ay markaa jirteen ay yaryarayd haddii kalena intii dabadeed dhalatay ayaa fadhida kolley waxa ay macno u samaynaysaa xilliga axmed uu go-aan kaa qaatay raggii markaa s n mt ka tirsanaa ee dagaalka joogay ee sida wuxu dhacayaan garanaayey ayay aad iyo aad macno badan u samaynaysaa waxaan jeclahay halkan inaan ka sheego dayaaraduhu de hargeysay ka kacayeenoo hargeysay haddana duqaynayeen iyo nawaaxigeeda laakiin burcana way duqaynayeen waana taariikhda markii ugu horreysay adduunyada dagaalada ka dhacay ilaa qarniyadii dee waxa adduunyada dagaaladii dhacay dagaalkii labaadii adduunka 50 milyan baa ku dhintay dagaalkii labaadii adduunka dagaalkii koobaadii adduunka dagaaladii yurub ka dhacay kuwii carabta ka dhacay intii ay soo baxday tiknolojiyada lagu dagaalamo ee madaafiicda dayaaradaha sawaariikhda waxyaalaha noocaas intay soo baxday waa taariikhdii ugu horreysay ee dayaarad airboardkeedii magaalada ku yaallay ka kacday ee magaalada ka kacday haddana dukhaysa waa taariikhdii ugu horreysay way dhacdaa dowladaha markay dagaalamayaan maxaanku idhaahdaayay sidii innakabayna soo martay taliskii kalidi taliskaha iyo jabhadii ku kacay dagaalamayaan in magaalo laysugu soo galo oo ciidamadii dowladda iyo ciidamadii la dagaalamayay ay ku dagaalamaan oo taangigeedu magaalada burburiyo oo madfaceedu la rido oo waxaasi way dhacdaa taariikhda adduunka ee dagaalada way ku jiraan laakiin sida axmed u sheegay waxa taariikhda dagaalada adduunyada ka baqan dayaarad intay kacday magaalada ay ka kacday duqaynaya midda labaad waxa daystilayay ciidankii dowladdii kaledii taliska ahayd ee dalka haysatay iyo ciidankii snmt soo galay ayaa da dagaalamayay de ciidankii dowladda soomaaliya raggii maamul ayay xukumayay saraakiisha amni saraakiisha ka wada tirsanayn bay wada ahaayaan may garan waayin aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii ciidankii la dagaalamayay snmt meeshu ku jira may garan waayin si aanaan anaku u garan waayin ciidamadii qaybtan hargeysa joogay iyo qaybaha kala joogay meelihii ay joogeen unbuu ciidankii srmt weerartay maanaan garan kari waayin ayana may garan kari waayin rag aqoon leh tababar leh aanu wada shaqayn jirna bay ahaayeen taasaa waxa ay ka dhigaysaa inaan ciidan lala dagaalamaynina shacab la xasuuqayay marka taasaa keenaysay inay meelaha qaarkood ay dadkii shicabka ahaaye qaxaya ay ka daba tagaan 2 qof 4 qof 10 qof dad badan oo dhaawacmay dad badan oo dhintay dad badan oo mid lugi go-an tahay mid gacani go-an tahay ayaan arkaynay de moogta magaalooyinka markii de madaaficdii ay ku dhacayeen oo ka soo baxaya laakiin dhacdooyinkan weli xasuustee maskaxdeeda ka bixin waxaa ka mid a meel halkanabaa nafta noo keentay oo dabadeed waxaanu ku nidhi meesha ansahankeeda iska sugno saraakiishayadii baaba tagtay markaanu ka nimi ayaa waxaanu wada soconnay cabdiraxmaan xuushi cabdiraxmaan axmed xisan
ayaanu labadee dukaanaanu la wada socon musabiixinta iyo kure waanu badnay ay daraas baanu ku soo soconnay odhexana haddaanu dhexda marayno ayaa waxaanu la kulannay saddex dumara laba dumaroo daa waaweyn oo laba islaamooda iyo gabad caruur la kollay laakiin aan daa weyneyn waanu soo qaadnay labadii islaamood mudwan kartay oo inaadeerkay hooyadii bay noqotay islaantii kale waanu soo qaadnay gabadhii ilmo yar bay sidata xalay umushay xalaytadan ayay umushay naabaloora sidaa tahay waa ruuxii ma jiraan bay tiri cusbitalkii raymond hospitalkii halay geeyay iyo cusub halaygu soo umuuliyayo xalaa labadan islaamood bay iska soo umuulisay ilmahaygana waan soo jaqsaday waa xambaarsanay waar waanu soconaynaayo baddaa ma hayno yacniga moralkeedii baan aniga ilaa iyo imika xasuustaa inaanay dee dhibaatadii ku dhacday waynu garanaynaa qof dumaraha oo mushe dhibta ay tahay horta wixii dhacay sidaasay ahayd axmed sida xaqiiqada ah aada iyo aad bay u fiicantahay caawa dhallinyaradiinan inuu sidaa uga sheekeeyo sideedaba waktiyada maxaanku ihi anigu axmed runtii iskumaynaanu qornin ciidanka badyaaba baydhabiye buu joogay maxaanku dhahday balidoogle anigu qeybtan hargeysiya baan joogi jiray maxaanku dhahdaayey qoladan ciidanka dhulka iyo qolada ciidanka cirka iyo intay isku eeriyada yihiin mooyaane inta badan aada suma yaqaanaan waana qiinay halkan saldhig baanu dukaana ka xukunay saldhigan ciidanka cirka qeybta lix iyo labaatanaad dee raggii magaalada duminayey madaaficdii halkan hargeysa lagu garaacayey madaaficdii ADA-kii markii lasoo galay burco soo dhaafi kari weyday qeybta qeybaha ciidankii soomaaliyeed ugu baldan bay ahayd qeybta lix iyo labaatanaad waxaa yiilay madaafiic aada iyo aada u tiro badan baa tiilay alowan qiyaasayaa inay boqol iyo konton mata inay ka badan karto marka laga yaabo laga reebo kuwa yaryar ee hoobiyaha yaryar iyo kaalibarka yar leh oo madaaficda ugu rangeka dheer leh ee la isticmaalo ay ka mid yihiin ee bmku ka mid yahay ee hawsarku ka mid yahay ee adfiveku ka mid yahay magaalada hargeysa iskamay dumin laakiin de waxaa dumiyey madaafici baa dumisay burco ciidankii gurmadka ahaa ee ilaa iyo baydhabe ka yimi waxaa lagu xanibay oo ciidankii burco joogay uu ku xanibay inaanay burco dhaafin sidaasaa keentay inay dayaaraduhu xamar ka soo qaadaan oo berbera dhigaan madaaficdii xamarkaydka qaranka ee xamar iyo kuwii qeybta lixdanaad ee hargeynta baydhaba ayana waxay isugu yimaadeen oo burca isugu yimaadeen oo burca lagu dumiyay lagu garaacay keliya burciyo hargeysa mid bay isku intay isdheer yihiinoo burca waa ciid hargeysina waa buur markaa madfaca imika halkan ku dhaca laamigan dabadiisa ee buurtaa ku dhaca waxaa laga yaabaa laba shirkadood inay dhulka gala laakiin waxaa laga yaabaa burco madfaca ku dhaca hadduu guriga dhinacaa ku dhaco inuu dhinacaasu dumiyo de ciidaa galo markaa horta dee masiibo noocaasaa dalka ka dhacday axmed sidaas uu sheegay oo lahaa waa xasuuq axmed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa xilliga nin go-aan adag leh oo caqiidadiisa islaamkii ay hagayso oo go-aan qaadan karaya ayaa go-aankaa uu maalinta axmed qaati qaadan karaya ninku haddii uu tal iska baxsanayo oo uu sarkaal yahay waxaa laga yaabaa awoodo fara badan buu leeyahay oo gaadhuu helayaa ciidan buu kaxaysan karayaa gaadhigaasuu ku baxsan karayaa laakiin way adag tahay nin duuliyo ah oo dayaaro dagaal saaran oo aan haysanin meelo kale oo caawin kara iyo garoomo kale oo dayaaradeed oo uu ku digo
waxa laga yabaa marka uu degayo inuu ku soconaayo waxaan ku raahday 300 kilo bayna tanugu miyi laakiin waxa laga yabaa marka uu degayo ee speedka tayaradu dhan dibo saacadda uu airportka uu cagaha ku dhufanayo airportka inuu ku degayso 300 km 300 km waa hargeysa barbara burco moogta waad qiyaasi karaysaa marka speedka uu tagayo waad qiyaasi karaysaa maxaan ku dhahdaaye markaa duuliyuhu dheeradda cilla timaada dheerad kalaa ridi karta bayaloodka wuxuu qaadan karaa go-aan baarashuudkiisu ku duuli karaa deegaanka uu ku duulayana aanu garanaynin deegaanka uu saacaddaa ku tegayana aanu garanaynin waana uu qaadanayo meel yaro xeebaho waxa kasoo bixi karaya waana weligii ku duulin inuu tayaaraddaa dagaalka intaa ku soconaysa uu ku fuulo khatarta intaa leg ninka u bareeri karaa go-aankaa u bareeri karaa waa ninkiisia waa nin leh maxaan ku dhahdaayey go-aan uu qaadan karo way dhici karaysay markaa maalinta hadduu bambooyinka rido qoladiina imika halkan fadhiday ay namee daayartaa dambada in hooyooyinkiin iyo aabihiin ku dhiban kari lahaayeen soo maaha marka horta idinku waa inuu imika aad iyo aad u xasuusataan inuu axmed wax weyn qabtay inuu axmed dadaal weyn sameeyey inuu arrimaha bulsho bini-aadminimada ah uu aad u qadariyey inuu wax fara badan uu ku talagalay inuu sacrifice qaatay oo naftiisa wixii kastaaba ay ku iman karayeen waa laga shakii karaayey waa kii imika day naga horrabay oo yidhi mar baa layla soo hadlay markii dambena waan dameeyey waa la kari karaayey raadaaradii inay sheegaanoo dabadeedna isaga laftiisa dad dayaarada lagu kiciyo markaa waxaan leenahay wuxuu hadda inoo xisaabiyey dayaaradda marka hargeysa ka kacdo ee ay duusho ee taargetkeeda magaalada hargeysa ama hareeraheeda ay soo marto waxay waqti ku qaadanaysay inay kusoo rido 15 daqiiqo oo garoonkeediin haddana ay kusoo noqoto oo haddana 15 daqiiqo kale lagu diyaariyo marka markaad kasoo qaado subaxdii xilli 9:17 dayaaradda la diyaariyo galabtii 4 waxaa ka dambeeya inaan dayaaradda mission la siinin waayo deyigu maa waa dayaarado oo xilliyo gaara unbay de waxa duqayn karaya 6 saacadood oo waqti ah ayay dayaaraddaasi duulimaa samayn karta 3 saacadood markaad u jarto in dayaaradda laga shaqeeyo oo technicianisku markay soo duusho oo hubka lagu xidho oo dabadeedna ay sidaa ku duusho dayaaraddu laba 3 saacadood bay wax garacaysa waad garan karaysaa markaa inta ay waqtigaasi inta uu leeyahay waad garanaysaa markaa dayaaraddaa markaa uu waday maxaan ku dhahdaay 500 iyo 500 kunka kiilo qaadaysa markay 3 saacadood wax garaacayso mid waliba ay 3 daqiiqo noqonayso maxaan ku dhahdaay waa 6 jeer ama waa 9 jeer inta ay kacaysa intaa waxay qaadanaysaa 1000 kiilo waa 1 tan ayay markaa maalintiiba ay sidiisa marka waxaan leenahay axmed hawl badan buu qabtay haddaynu reer soomaali leenahay xasuus buu inagu leeyahay qadarinna wuu inagu leeyahay inaynu xasuusanana waynagu leeyahay dhallinyaradiinu ina taariikhdaa barataanna way u baahan tahayo dabadeedna imika caawa halkan u ayaantan idiin joogaayo waa inaad sawir iskala wada qaataano halkana waxaanaan la garanaynin ay idinkaga sawiran yihiin inay aad qaadataan aad sawiradii de garamada axmede aydun de qaadataan ila taariikhda saasaa lagu fidiyaayo magaca weyeyey abdishakiin cali axmed dheeraad oo soomaaliya iyo martida kaleba hortimaan alxamdulilah fariintaad orona wuu inoo soo gaadhay caawa wuu inoo soo gaadhay aad baan u jecelahay inta ilamid tahay ina taariikha iyo cidda maxaa la dhahday abaal iyo ajar baynu ugu leeyna taariikhahooda ururino runtii maalaan fariin baan usoo jeedinayaa khaasatan xukuumadda wax
لكن أنا أقول لك أن الشرف الذي يحصل على أحمد دير يستاهل أي فيلم شرف أما بلاد قران المصري. كل سؤال أنا والي أكثر بلغو قري خاصة غير بيسو اللي أكثر كاي أبارتان أو وهايا تكلم سوى تشيتيني يا وحوي كلي إيك بدن بكفو يعني أما إيك بدن بو أحمد دير أبارتان لا هي هو وجهي هل خاصنا أكثر يا حسنات جدا بلاد قران بيني لا يوجد ومحارب معنسة قيامها لك حسابنا أنا أقول لك أن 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 تاريخ أقول لك أن أنا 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 So, أسأل نبى واحد روح عن سلام مركب غرادة كل مية ماشى قبسته أحمد تعلد سوى على النساء واحد من النساء إن حتى هل في خيرية اللي ورنشري ويدفع أرثي فوق بعد لقى تعري هل كان واحد إنه كنسى إن نوسيجا قرنك نوسيجا قرنك ها أيام هم كان كده جينا أحمد هو كم نقول يا تذكر لقوف الصاية تاريخ دي سوى نوسيجا قرنك الله يسوع يبغي تلاقيه إنه كثر إننا وين كثر إنا لكن واحد قال كان بين آدم يقول نولها إلى هاي أبو ربع اللي بين آدم كم بدنا مركا مربى إنك يا حيوان كان لسكو كان ترى يا وحبا لا تيك ولا هذا أنما لكن الحين كوك كان دولنا وحين كوك دولنا هي واقرا فيها كرشرة بسد السوق هو قارس تريد لكن كل قال لقول ربي يوي قصان قطع أي جو الله مت نفس حولي حرج يسوي يماتا وحنو دعنا قارس هذا إن مسكح ده إن إن مسكح مت بينه إن إن وينو دعنا تذكر بين أدنى جو حا وجو بدن خصنا ده وجو أدنى إيه ولا شدوا تاريخ ما تروح كلام ملا وحضر كيسائي لك ها مرك كنت نقول بحسنتو لحد نقول بحسنتو تدبات نقول بحسنتو تاريخها النوع عاسي مركع يبوح سمان وحلو دبال دقال دقال في كوبادي أدونك وحلو دبال دقال دقال في لبادي أدونك وحلو دبال دقال يوم الكبور وحلو دبال دقال محنكو نهداي سيني بي مساردو ودبال دقال سمات غراني دلو اللي بو حبو دبال دقال يقوليهم ما لنتا لو دبال دقال يدقال في لبادي أدونك مدحوين ياش هالكرو بيسيدة شعب كفريسانة يانو رجع ميشة كم دحوينا يا شيء هلا حسيا وهراجي كسر هذي تقال كل ما دي أدوك تاريخ دمرها وما دوري بوح أقول إيه يكسرها وتاريخ دولة هاي مركا هروب مرة مركا نوارقنا حتى سيستم كده الدولة دود وح يفك الدوينهم حبق الكود يي تاريخ دود يفك الدوينهم أنا دل يرد مركا حلا نهاي دل يرد وين يبرت تاريخ هذا مركا دل يرد هالكافد إلا إذا هذا عاوة بواحد حنكو له داية أساسكي خطية دي إنجريسكا سومالي لان حاوقو الرئيس حسبقي أسنا وحاكو حيقي NUF وحاكو حيقي USP مركا محالا خبا وحا أي دهدا محلقا حنكو له داية لديارنا أيو سامع عدها
military academies. مرك الله تيارنا يدخل لو عرضنا يالليدر شبكة وحل لقي يا حباله تدخي هراء تقالده ان تلك صوت علي اي محان كون هذا كون تقال تاريخ دلع ايضا عوى وانك يتشمل كتقال كسي شبيه مدح وينها النقضة وانستر تشيرتشل وهبل وهبل دابا دابا انا ولا بوح يسرح دا ساسو حلقا يسوق الطيور يسرح دا تشيرتشل او كلام دقو أيضاً أورا كلام دخو. ده واحد كده يتم فيسبوك يدي كويس كارك تاني تاريخ الجمياش كده ده دين الحلا كلام دقطان. دين الأعداء شينا كلام دقطان. يهبل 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 يقصار يو. رجت فرها بداية ده هلق كا أعداء سلمان يا أحمد رجت ده هلق كا مهدي علي فرح إبراهيم فيه. وأنا وده حاضرين كرينا ده رجعنا هلق كا halkan kana waxa uu u baahantiin inay dumxan ku dhahdaay qaataan ahmedna waxa uu baahantiin inta uu nolo joogo ila la shaqeeysataan arrinkii inankii xidna arrintiisi jaamacyada ku wada xiriirayna talagana waan qaadanayna talaabana waan ka qaadanayna ahmed waa jaddanu kugu mahadnaqayna qarankan iyo ummadan xusuus badan dalanaysa waana kullaadahay waxay kaaga xusuus badan yihiin qaar badan oo ka dhashay oo maarinta go'aanka qaadanaysay aan go'aanka qaadan kareynin aad iyo aad baan ku salaamayaa